السلام عليكم سو دوادا فضلا حدي اد نو اسوبتا كانك سبسكرايب سارو حدي اتورين الجوكتين لايك سار سين شير جراي سيو ارتي فربدان اوغار ان واته عشر كين ما انت حوك سابسن يحي انجلش سنتنسز جملادوين انجليز I don't just wanna what is eriokili ya marawo if that is all you have waha ati sita de inta sita hai The passage is kaliya wadadu wa adda hai. Don't be ashamed haka hishonin of your story shekadaada. It will one day inspire somebody maalin ay qof dhiirigelin unaqan doonta. It is not easy mafudda to know in la garto how to respond sida loogu jawaabo to a question su'aal like that oo sidaasi oo kale ah. Your speech hadalkaaga contains wuxuu ka kooban yahay wisdom murti, but balse most of the people dadka badankooda can't comprehend ma fahmi karaan. Our prophet nebigeena sallallahu alayhi wa sallam naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee said wuxuu dhahay the best of you kuwiina nigu fiican are they waa kuwa who have the best character kuwiina nigu dhaqanka wanaagsan. The weather of today, jawiga maanta, is the same wa is the city as yesterday, eshale aha. I am thinking about waxaan ka fikiraya what you said at just now waxaad hadartan dhahday. If you sell hadii aad iibiso your love jecelkaaga and you sold your feeling too sidoo kale waxaad iibisay dareenkaaga. I came to schoolku waxaan u imaadaa to study inaan wax barto but not to belay balse ome imaado inaan iyaaro soo sidaa darteed kaliya of me iga qalay. Have you accepted my marriage? Guurkeyga ma waxaad u ogolaatay for benefits faa'iidooyin or for love ama jecel?